barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo warfidiyanada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay waqtigan sida ay tahay xaaladda gobolka Sanaag waxaanu barasaabku meesha ka saaray in haba yaraato gobolkaasi aanay ka jirin xaalad degdeg ah isla markaana waxa uu sheegay in aanay qusaynin xaaladii degdegga ahayd ee lagu soo rogay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag barasaabka oo ka hadlay arrimahaasi waxa ka mid ah hadaladiisi waan xaaladda gobolka aad bay wanaagsan tahay abaar Ilaahay waa naga jabiyay roob badan baa ka taagay gobolka khasaaradu way iska yaraa dhimasho laba qof iyo hal qof oo dhaawac bay geysteen xoolo badanoo idoo badan aad bay u dhinteen sida kale waa la nimcaysan yahay xaalad degdeg anaga na qusaysay ma jirin waxa looga jeeday wuxuuna yahay in horta gacanka wiilashid asalkiisa dilay la soo qabto hawshaas ciidan mooyaane wax ban dooyo maamul ahaan aanu aragno aanba naga hirgalay aanba nagu socday ma jirinse laakiin ciidanku dee hawlgalka sidii hore ka duwan oo dee biliskii runba nabadgelyo lagu lahayn jireen macaamilatariga la hawlgalo nabadgelyada qaanta wax laga qabtun bay ahayd tii ciidankuna way socotaas laakiin wax geesa kala barasaabka gobolka Sanaag waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee waqtigan ku sugan yahay gobolka Sanaag gaar ahaana degmada Ceelafweyn waa ogtihiin dhibaatada ugu weyn waxa ahayd tii Ceelafweyn sifooyinkii waanu kala qaadnay qolo walba waxaa laga soo xareeyey 594 halaadmag ah wliidamkiina waanu gaarsiinay inkastoo wali qaarkood kaash ahaan ay wax ugu dhiman yihiin haddana adduunyada dhibaata kama dhammaato ilaahay xumahayo sab hamarbu wada abuuray maalun baanay wada dhammaanayaan marka 100% complit noqonayaa ma jiro weligeed qabiiladaas ma ku jiraysaa dilay yaroo dambe dhacay iyagana ciidanka buliisku ku maqan yihiin shaqana kumala hawlihii hore waa individuals waa ashqaas ashqaasana waanka laga gaaray wuxuu ahaatay gacan ku dhigle waa gacan ku dhigle in isaguna ku ekaato halkii aw laga ballaarin jiray reerka noqon jirtay in qofka noqoto in go'aankaasna ugu hirgalay wax sabo dhibaato dhaqdhaqaaq ah dadku si wanaagsan buu imka soo dhex galay safka isku soo wanaagsan yahay calooshadu way wanaagsan tahay laakiin inta ay sheeydaan ku shaqeysanayaan insha Allah sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag mar uu ka hadlaya arrinta Kornel Caare waxa uu sheegay in ciidamadii uu ka haysay ay ka soo noqdeen isagana ay rajaynayaan inuu dhowaan halkaasi ka dhoofo isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ka mid ahaa hadaladiisi Kornel Caare ciidankiisii baan uga soo celinay isaguna shaqsi buu noqonayaa marka fikirkeedina meel buu ku xareystay isagana waxa laga yaabaa inuu dhowaan naga dhoofaba marka hawl culus nagu hayaa xaaladdiisa iska si gaba gaba Maxamed Umar Daariq Star TV Hargeysa.